أقون سويدار سيغان أيها هاميد كو آدن نظام كعالمي آه إي حقوق ذا آدنها أيضون الديرود اللغو ساري حرية دا كمن نقشة دا إي حقوق ذا شقالها وحاكسو أقيب غلاي سحفيين كسعوتي حرمها ورباهين تأكويا لمقدشو حوغيها أرادا شقالها سوماليات عمر فاروق إسماني مرتشرف كلي عمر فاروق آه حوغيها أرادا شقالها سوماليات أيها شيغي مهمة دولي يهي توبركن توبركن وحوكو ساب سيهي een aqoon iswadaarsi ku aadan xuquuqda ay leeyihiin dadka een shaqaalaha iyo xuquuqda aadanaha gaar ahaan een xuquuqda qofku u leeyahay inuu urur sameysto ama inuu urur ku biiro oo xuquuq dastuuriya xuquuq adduunyada dhan laga wada ogyahay ay tahay marka een waxa saddexdan maalmood tobarka aan xoog ku saari doonaa aqoon iswadaarsigaasayto oo ku aadan nidaamyada caalamiga ee ku aadan xuquuqda aadanaha iyo sidii anagu waan ugu faa'iideysan lahayn in aqoon iswadaarsigaani uu noqdo mid ay dhammaan dadka shaqaalaha iyo ururada shaqaalaha ay si wadajir ah oo fiican ugu wada faa'iideysan lahaayeen waxaa kalintoo loo baahan yahay inaan fursadan aan u isticmaalno sida loo document garaynaayo sida loo ilaalinayo xadgudubyada iyo tacadiyada loo geysto xuquuqda insaanka kuwaasoo muhiim u ah marka aad wax difaacayso waayo haddii aadan ka hadlin marka aad wax difaacayso waxyaabaha jiro iyo sida ay yihiin dhibaatadeed ayay leedahay marka taas baan rabaa inaan iyadana xoogga inaan ku saarno waxaan rabaa inaan horta marka ugu horeyso aan u mahadceliyo hay-adda qaramada midoobay ee UNDP oo ururka festu ka saacidayso tababarkan iyo sidoo kaleeta wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka oo iyadana nagala shaqaynayso runtii waxa waaye tababar aad loogu baahan yahay annaga waxaa muhiim noo ah oo qeyb ay ka tahay ololaha aan ugu jirno in garaadka aqoonta iyo xirfadda dadka ururada shaqaalaha u dhaqdhaqaaqo in kor loogu qaado dadkii ka faa'iideystay tababarkan oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Shabeelle TV ayaa inooga waramay ahmiyadu u leeyahay aqoon isweydaarsiga waxay ku soo kordhin kartaa in qofka shaqeeya uu fahmo waxyaabaha isagu yahay xuquuqda isagu leeyahay si maadaama casharada la baranayay ay qayb ka ahayd in uu barto hadhow markuu noo dhammaado waxyaabahan faa'iidnay oo faa'iidada leh waa kow qofka shaqaalihii xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda laga rabo iyo weliba inuu faa'iido inuu isagu yahay wax loo baahan yahay waayo shaqaalaha soomaaliyeed ee shaqeeya dhibaato badan bay haysan jirtay waagihii ugu dambeeyey maadaama ay ku takrifal awooday iska dhici jirtay oo waqtigoo dheer adduunka 8 saacadood baa la isla ceytiray in la shaqeeyo in waqti ka badan la shaqeeyo in uu xanuun fasax leeyahay in uu marku xanuunsado ay xaq u tahay in la fasaxo shaqo dheeraada waqti dheer hadduu sameeyo inay tahay in lacag loogu daro waxyaabahaasoo badan ayaanu ka faa'iiday siminaar ku saabsan xuquuqda aadamaha ama shaqadii shaqaalaha dadka u shaqeeya runtii siminaarka waxyaala badan baan ka fahannay oo ah dadka markay dad u shaqeynayaan loo shaqeeyaha in dhibaato badan lagala kulmaayo oo ah ama xagga mushaarka ama xagga xuquuqnimo oo aadanimo runtii barnaamijka wuxuu naga saaciday in aan waxyaalahaas caqabadahaas jira oo markasta qofka aad u shaqeynaysid aad kala hortegi karto oo ah inaad xuquuqdaada aad raadsato barnaamijka marka wuxuu ku saabsanaa oo ah in dood wadaag oo dhalinyarada ay sameeyaan ama dadka shaqeynaya rag iyo dumarba ha ahaadaan oo ku saabsan in qofkaas bini'aadamka ah uu shaqadiisa ama wuxuu u qabanayo lagu ixtiraamo Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV